maxaad ka ogtahay mas'uuliyiin xukuumadda taageersan kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa oo ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan xisbiyada mucaaradka ah ee deegaamadaasi ay ka arrinsanayeen mas'uuliyiintani? Laba qodob oo ay kaga hortegayeen inaanay hoggaamiyeyaasha mucaaradka ahi wax fadqalalaa ka fulin deegaamadooda ayaa ka soo baxay kulankaasi, waxaanuna kugula wadaagi doonaa warbixinteennan. dhowaan ayuunbay ahayd markii ay hadleen xisbiyada mucaaradku kuna hanjabeen inaanay 13 Noofeembar wixii ka dambaysa madaxweyne Biixi uu aqoonsan doonin inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliland. waxaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda Soomaaliland oo ay ka wadaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. iyadoo weliba xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu si weyn howlahaasi ugu jiro oo gobollada bariga iyo galbeedka mas'uuliyiin u kala diray kuwaasi oo ula shiraayo dhallinyarta taageerta ee gobolladaasi ku dhaqan. xukuumadda Soomaaliland oo indho qudhaan yale ayaa la socota dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda xisbiyada mucaaradka ah. waxaana maanta kulan ku yeeshay deegaamada xisbiyada mucaaradka ah ee ay ku abtirsadaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda ee xukuumadda ka tirsan iyo kuwa muxaafidka ah. kulankoodan ayaa waxaa ka soo baxay laba qodob oo ku aadan inaanay xisbiyada mucaaradka ahi wax nabadgelyo darro ah ka fulin karin deegaamada ay ka soo jeedaan. qodobka koowaad ayaa ahaa inaanay wax taageero ah ka heli karin deegaamada ay xisbiyadani ku abtirsanayaan si aanay qabaa'il ahaan ugu kicin dadka deegaamadaasi degan. waana qodobka ugu muhiimsan ee ay ku difaacayaan duufaanada ay dabada kaga jiraan xisbiyada mucaaradka ama mas'uuliyiintan muxaafidka ah. iyadoo ay sidaa tahay mas'uuliyiintan arrinsigooda, qodobka labaad ee muhiimka ka ahaa waxa uu noqonayaa inaanay xisbiyada mucaaradka ahi wax taageero ah ka helin deegaamadooda maadaama oo arrin sharciga khilaafsan ay doonayaan inay ka fuliyaan. ujeedka kulankan oo jawi deggan ku soo dhammaaday labada qodobna ay isla qaateen ayaa waxa ay mas'uuliyiintani wacyigelinta ka bilaabi doonaan gobollada ay duulaanka ku yihiin mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay la samayn doonaan dadka taageerayaashooda wadatashi si ay 13 Noofeembar u kiciyaan duufaanno siyaasadeed oo ku aadan nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. mas'uuliyiintan muxaafidka ka tirsan ee dirnaxa iyo dareenku uu dadkooda ugu jiro ayaa waxa ay ka hortegayaan fadqalalooyinka iyo qalalaasaha ay xisbiyada mucaaradku ka umaamadayaan deegaamadooda. waxaana ay isu diyaarinayaan inay dadka fahansiiyaan inay xisbiyada hadda jira ururo yihiin doorashada asxaabta iyo ururada badan inay Soomaaliland ka bilaabanayso, iyadoo ay dadka reer Soomaalilandna dooran doonaan xisbiyo cusub kuwaasi oo dhiig cusub ku shubi doona siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.